Japan waxay hakisay tallaalka Moderna vaccine ee lagu farsameeyay gudaha dalka Mareykanka kadib shay baadhe kala duwan oo ay marisay tallaalkaas. Moderna, oo ah tallaal loogu talagalay in lagaga hortago fayraska dilaaga ah ee COVID-19, ayaa laga helay walxo madow, sida ay sheegeen khubarada dalka Japan. Walxo tiro badan oo madow ayaa lagu dhex arkay bushqad ka mid ah tallaalka ay farsamaysay shirkadda Moderna. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Japan, ku dhawaad 4,000 oo qof ayaa nooca tallaalkan qaatay gudaha dalka Japan, balse inta hadhay ayaa laga joojiyay dadka inay qaataan ilaa inta badqabka laga hubinayo. Waa war soo baxaya toddobaad kadib markii Japan ay ku dhawaaqday inay iska joojisay isticmaalka in ka badan 1.6 milyan oo xidhmo oo tallaalka Moderna ah, kadib markii ay ku eedaysay inaanu badqabin ee walxo kale ay ku dhex jiraan. Shirkadaha dawooyinka ka shaqeeya ee tallaalka geeyay Japan ayaa ilaa iminka isku khilaafsan sababta dhabta ah ee keentay walxaha lagu dhex arkay tallaalka Moderna. Qaarkood ayaa qaba in walxahani ay ka soo raaceen xarun ku taalla Spain, halkaas oo qayb ahaan tallaalka lagu habeeyey xidhmooyinkiisa, balse weli ma aha caddayn lagu qancay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Japan wuxuu mar kale isaguna sheegay in walxaha qaarkood oo sababi kara inay raacaan tallaalka ay keentay in si khaldan irbadda ama shiriishka la isku mudo dawada loogaga soo qaado quraaradda ay ku jirto, taasoo taxaddar iyo hubsiimo badan uga baahan bahda caafimaadka. Qaar ka mid a tallaalka lagaga hortago COVID-19 ayaa lagu arkayay saameyno caafimaad iyo badqabla'aan iyaga ah, taasoo maamulada iyo shirkadaha caafimaadku ay isku khilaafeen. Japan waxay ka mid tahay meelaha uu fayraska COVID-19 sida xun u saameeyey. 40% shacabka dalkaas ayaa si buuxda loo tallaalay, halka 50% ay qaateen hal mar tallaalka una harsan yihiin in wareegga labaad ay qaataan. Khadar Haybasaab TV. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1,500 eber.